guddiga diyaarinta xeerka dhamaystirka doorashooyinka qaranka ayaa maanta golaha shacabka u qaybiyay 4 xeer ee doorashooyin ee loo saaray in ay soo diyaariyaan. gudoomiyaha guddiga Ibrahim Isaaq Yarow ayaa ka hor akhriyay xildhibaanada 4 xeer isagoona xeer waliba isdul taagay shaqooyinka ay ka soo qabteen wada tashiyadii ay geliyeen. 4 xeer oo kala ah xaqiijinta qoondada haweenka, matalaadda gobolka Banaadir, xeerka astaynta iyo daadajinta kuraasta baarlamaanka Soomaaliya iyo habka nidaamka doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland. matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir ayaa guddiga isku raacay in 7 kursi la siiyo iyadoo wax laga bedelayo qodobka 72 ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. sidoo kale guddiga ayaa kuraas walba oo ka tirsan kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya u asteeyay gobolka uu matalo si codbixiyaasha gobol kasta u soo doortaan wakiiladooda. waxaana guddigu xusay in kuraasta loo daadajiyay ilaa heer gobol inta laga helayo tirakoob rasmi ah ee deegaamaynta kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. xeerka nidaamkan doorashooyinka xubnaha golaha shacabka waqooyi ayaa warbixinta lagu sheegay inta laga helayo xal siyaasadeed oo laga gaaro gobolada waqooyi ee Soomaaliya in xubnaha baarlamaanka ee gobolada waqooyi ay yeelanayaan hanaan gaar ah oo doorasho. waxaana guddiga isla gartay in doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ay ku dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. waata iminkana dalka Yemen khasaare nafeed ayaa ka dhashay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday dalka Yemen. duqeynta ayaa waxa geystay diyaaradaha dagaalka ee xulafada Carbeed ee ka dagaalamay dalka Yemen waxaana ay si gaar ah ugu geysteen gobolka Saada. duqeynta ayaa waxa ku dhintay 12 ruux, 4 kamid ah ay ahaayeen caruur da'doodu ka yartahay 15 sano siday warbaahintu u sheegeen kooxo u dooda xuquuqda aadanaha. gobolkan Saada oo dhaca waqooyiga dalka Yemen ayaa waxa uu kamid yahay meelaha ay diyaaradaha dagaalka ee xulafada Carbeed ay ka geystaan duqeymaha ugu badan kuwaas oo inta badan ay ku waxyeeloobaan dad shacab oo waxba galabsan. dalka Yemen ayaa waxa burburiyay xulafada uu hogaamiye Sacuudiga iyo Imaaraadku ay kamid yihiin kuwaas oo 7 sano la soo dhaafay duqeymo aan kala joogsi lahayn ka wada walow Imaaraadku uu koonfurta Yemen u aqoonsaday maamulka madax bannaan Yemen. waatahay iminkan haddaynu qodobka halkaasi kaga gudubno tartanka diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya Nairobi iyo Djibouti ee kuraasta Afrika ee golaha ammaanka ee qaramada Midoobay ayaa la soo gabagabeyn doonaa Arbacada maanta 17 Juun, laakiin natiijada ka soo baxday waxay saameyn ku yeelan doontaa iskaashiga gobolka kadib markii ay taageereen aqlabiyadda xubnaha ka socda Midowga Afrika sanadkii 2019. Kenya waxay filaysaa in ay si habsami leh ugu guuleysato kursigaasi golaha amniga qaramada Midoobay. Kenya waxay doonaysaa inay bedesho Koonfur Afrika oo loo doorto kursiga gobolka ee awoodda weyn ee adduunka, laakiin doonitaankeeda waxa carqaladeeyay kadib markii ay Djibouti tartanka ku soo biirtay. laga soo bilaabo sanadkii 2007 Midowga Afrika waxa uu adeegsadaa hab wareeg ah iyada oo gobol kasta uu helayo wareegiisa. ciddii ku guuleysata kursigan waxay ku biiri doontaa Mexico, India iyo Canada, Ireland iyo Norway oo noqon doona xubnaha cusub ee UNSC. xogayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa ku booriyay dowladaha xubnaha ka ah in ay u istaagaan taageeridda dalka Djibouti musharaxnimadooda xubinnimada golaha ammaanka ee qaramada Midoobay. waatahay daawadayaal iminkana qodobka kale inoo hara waxa uu sheegayaa sarkaal sare oo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in dalkiisa ay Israa'iil ka wada shaqeyn karaan arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka cudurka coronavirus iyo tiknoolajiyadda inkasta oo khilaafka siyaasadeed uu ka dhaxeeyo. isaga oo ka hadlayay shirka guddiga Yahuudda ee Mareykanka ee American Jewish Community ayaa waxa uu wasiiru dowladda arrimaha dibadda Imaaraadka Anwar Qarqaash waxa uu sheegay in xiriir lala yeesho Israa'iil uu noqdo mid muhiim ah isla markaana dhalinaya natiijo ka wanaagsan marinadii hore loo maray. Anwar Qarqaash ayaa kulan su'aalo iyo jawaabo ah la yeeshay kooxda Jewish Community waxa uu yimid maalmo kadib markii safiirka Imaaraadka Carabta ee Washington uu codsi toos ah u jeediyay shacabka Israa'iil kaas oo lagu daabacay wargeyska ugu akhriska badan dalka Israa'iil ee Ahronoth. Ambassador Yusuf Al-Utaybi ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan fili karin xiriir ay la yeelato dunida Carbeed haddii ay goosato qayb ka mid ah dhulka daanta galbeed. khilaaf siyaasadeed ma igala dhaxayn karaa Israa'iil aniga oo kala shaqeynaya xiriirka meelaha qaarkood waxaan u maleynayaa in aan saameyn karo ayaa uu yiri Qarqaash oo horay u sheegay in go'aankii Carabta ee ahaa in aysan xiriir la yeelan Israa'iil uu ahaa mid qaldan.
waxa uu intaasi ku daray in wada shaqaynta Israa'iil kala leeyihiin caqabadaha uu soo rogay cudurka COVID-19 aysan saameynin diidmada Imaaraadka Carabta ee ku aadan qorshaha Israa'iil ku doonayso dhulka daanta galbeed iyo arrimaha siyaasadda. Bishii May shirkadda diyaaradaha ee fadhigeedu yahay Abu Dhabi ayaa duulimaadkii ugu horeeyay waxay ku tagtay Israa'iil iyadoo gargaar daawo u sida Falastiiniyiinta taasoo ay u marinaysay Israa'iil. Falastiiniyiintuna dhankooda waxay sheegeen in xiriirka Israa'iil ee Imaaraadka aysan u soo marin Falastiin. Imaaraadka Carabta ayaana heshiis hoose la leh Israa'iil. Waa tahay daawadayaal qodobkaasi ay ugu dambeeyay wararkeennii siyaasadda iyo sirdoonka oo aanu ku falanqeynaynay maanta. Tan intaan markaa xigiddu u kulmi doono nabadgelyo.